temperature jirkoo kor u kaca blood pressurekaago kor u kaca qofku euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo afar iyo labaataga saddexdaa nimankan soo jeeda dhaqaalahaygii baan ku waayey naftaydii baan ku qayirantay dadkaygii baan ku allaabay meelan joogo maaq ragga yagii waa baabiyey inamada yagii waa baabiyey dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin raggii ma shaqaysanayaan haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin waxay naga soo galaa waa wax yar waa in yaro cashuura weeyaan laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan adaqaadku dhibta uu soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helo runtii xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay yacni wiilasha qaarkood shan saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba ma oga waxa uu samaynayo marka waxaan u baahannahay inaanu helo farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey dhaqaalaheenna curyaamiyey reerkeenni reeraheenna dumiyey in aanu u helo waa waajib wey bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada t v ga caalamiga ee somali jarnal waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oon caalaaba galab walba oo talaadaa xiliyaduna kale aanu hawada si toosa idinkugu soo gudbin jirnay barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirogelinayo inay dadku iska daayaan oo iska yareeyaan oo ka tashadaan oo dantooda ka raacdaan qaadkan aafada ah ee dadkii iyo dalkiiba baabi'iyey galabta barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa somalilan iyo amuuraha qaadku xaaladaha halkaad ay marayaan iyadoo qaadku dabcan uu wada saameeyey ama soomaaliya oo dhan meelay joogta ama muqdisho ha ahaato ama puntland ha ahaato ayaa haddana runtii waxaa dhiirigelin weyn mudan dhallinyarada dhexda u xiratay oo dhaqdhaqaaqa ka wada somalilan oo doonaysa inay bahalkaas dadka ka wacyigeliyaan waxaan clibtan soo socota waxaa noo soo diyaariyay cabdifitaax saciid indo iyo axmed diiriye xaaji oo ku sugan magaalada hargeysa waa hargeysa international media academy iyadoo xirfadooda kaashanaya ayay kasoo diyaariyeen warbixintan dhibaatada qaadka iyo casuusta isku daliigtay cirka cidhifkiisa bari waxay astaan u tahay bilowga waa iyo dharaar cusub oo hor leh nafluhu dad iyo duunyaba dhammaan waxay u xusul duuban yihiin kabtiga nool maalmeedka dharaarta cusub ee curatay nin weliba taagtii wuxuu ku foogan yahay higsiga risiqa eebbe tab uu maraba dadku ma sinna oo waa abuurta eebbe darba fikirkiisa dhaaxe muxuu gadgadoonka wakhtigu mahadhooyin dhigayaa muxuu taayirka wareega ee waayuhu maalin baxaajo cusub daah furayaa weli waa aroryo hore waddada ka soo gasha dhanka galbeed magaalada hargeysa waxaa ka soo gelaysa baabuurtii qaadka oo xawaare isdabajooga ku socda walow dadkeennu sameeyey horumar taabagal ah haddana geed walba in gubta ayaa hoos taalle waxaa jira dogobo qiiqaabay oo inashadaya dadka inta dhaadanina ay aad u yar tahay caleenta cagaaran ee qaadku waa geed ka baxa dalal cayiman oo dunida ka mida wuxuu saamayn ba'an ku hayaa guud ahaanba dunida gaar ahaan dalkeenna waxaa lagu tiriyaa dalalka loogu qaad cunista badan yahay dunida
geedkani wuxuu sababay dhibaatooyin dhaqaale kuwa dhaqan iyo qaar caafimaadba. Haddaan horta hordhac yar in ka siiyo qaadku waxa weeyaan bulshadeena khasaarana wuu u leeyahay. Dhinaca kale markaad ka eegto waqtigan xaadirka, nolosha dadkeena dad badan oo ka mid ah faa'iido wuu leeyahay. Markaad ka eegto xagga ganacsiga, qaadka waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa horta halkan haddaan in yar idinka sheego, sanadkii 2010 qaadka soo galay Soomaaliland wuxuu ahaa 22,604,796 kiilo. Qaadkaas sanadkii 2009 markaad eegtana wuxuu ahaa 16,388,887. Waxaad arkaysaa markaa inuu sanadba sanadka ka dambeeya graafkiisa uu kordhayo. That means dadka cunaya ama bulshada cunaysa way soo badanaysaa. Waxaana arkaysaa inuu xadiga korosimadiisu ay tahay 82%, inuu sanadkiis 2009 iyo 2010 ay u dhexayso. 2010 haddaad eegto bishii waxa soo gala 26,000 oo kiilo. Dhanka kale, waxaa maalin kasta u tallowda dalka Itoobiya xaddi lacageed oo aad u buuran. Maalintii markaan baari samaynay lacagta ka baxda Soomaaliland ee ay dadku ku iibsadaan qaadka, qaadka ayaa soo maraa waxa weeyaan, waxna waxa lagu cunaa Soomaaliland, badna waxa inoogu gudbaa boosaas ee Galkacay. Marka inta Soomaaliland markaan min qiyaas ku samaynay, maalintii waxay noqotaa 220,000 oo dollar oo aan weliba actual caadi aan u samaynay aan ahayn, laakiin markaan estimationka ugu dhow aan samaynay wuxuu noqday inay noqoto 220,000 oo dollar. 220,000 oo dollar marka bishii lagu dhigto waxay noqonaysaa 6,600,000 dollar. Markaynu ka hadlayno qaadka, qaadka horta waa geed ama waa planti ka mid a dhirta markaasi ka baxda dhulka. Geedkan wuxuu ka mid yahay dhirta samaysha stimulation sida coca leafska ama cocaine oo kale ama amphetamines oo kale. Geedkani hadduu qofku isticmaalo waxa uu ku keenayaa wax la yidhahdo stimulation. Stimulationka ku keenaya means stimulationka wuxuu noqonayaa shay kastoo markaad isticmaasho wax ka bedelaya dareenkaagii hore ayuu noqonayaa. Marka geedkan inta badan dadku waxay u isticmaalaan sidii stimulationka ama sidii ay leeyihiin waa lagu mirqaamayaa. Sababtoo ah marka lagu dhaho waa lagu mirqaamayaa, waxa uu noqonayaa geedkani wuxuu isbeddel ku samaynayaa circulationkii ama wareegii dhiigga ama organskii jirka qaabilsanaa qofka inuu normalkiisa ahaado oo aanu markaasi caadigi ka bixin. Saa daraaddeed markuu organo fara badan uu stimulate gareeyo, qofku wuxuu noqonayaa mid ka baxa xadkiisa. Wuxuu curyaamiyey daayar badan oo waqtigoodii nolosha ugu qaalisanaa ku jira, daayar ku astaysan cududdii iyo lafdhabartii dalkani ku taamaayey, dhalin marinkii iyo dowgii nolosha seegay siday ugu soo laabtaanna ay adag tahay. Yaan duruufaha haysta awgood habeen iyo maalinba ruugaya oo ku foogan dhilashada caleentan. Qaadka waxaan uga galacsannaa, wax galoon ka shaqaynaa wey, dalan laga shaqeeyo. Markaas awgeed ganacsigaa nagu kalifeen, halkaan jihaad ka shaqeyna. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha dalka haddii wax la isweydaarsanayo, hadda iminka Itoobiya waa exportkeedii qaadku, markaan jihaa arkanay Itoobiya adduunyadana tradeku wuxuu ku fiican yahay wax isweydaarsi. Marka waa muhiim in wax isweydaarsi export ah oo Soomaaliland leedahay uu u baxo dhanka Itoobiya, hadday noqoto dhinaca milixda, hadday noqoto
dina akaluunka waxa weeyaan sources ay isku weydarsan karno wax way jirtay oo dawladda Soomaaliland waxa filayaa inay ka hawl gashay laakiin ila hadda wax kama dhalaalay oo ay oran karno waxaynu ku weydarsanay waxaas ilaahay shilin jeebkooda kuma haro kamana waan tooban waxa halis ku sugan caafimaadkoodii runtii goobaha caafimaadka dadka inta ugu badan ee imanaya tusaale ahaan dhakhaatiirta markaasii psychiatric ama psychotic waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo rag u badan oo soo booqanaya xarumahaasi dhakhaatiirta psychotic ama dibirko kale ay joogan oo dadkoodu ay u keenayaan sababtoo ah qofka waxa uu ku keenaa dhibaato ah inuu markaasii seexan waayo oo uu hudadii markaasii qofku iska waayo ama uu ku keeno wax la yiraahdo insomnia ama lack of sleep kadib qofkii markuu noqdo bilaa hurdo waxa uu noqonayaa mid attentionkiisa uu kacsanaado oo mar walba qofkii markaasii dareemaya wax la yiraahdo nervousness qofku wuxuu dareemayaa inuu cadaysan yahay ama uu kacsan yahay mar walba diiqad fara badan iyo mar walba qofkaasi inuu isku taxaloojiyo sidoo maadadan jirkiisa stimulate gareynayso adaptanka la sameeyay oo markaasii u heli lahaa oo markaasii u heli lahaa ee oo markaasii u isticmaali lahaa balse inta badan dhakhaatiirtu waxay dadka kula taliyaan ama ay markaasii advice ku siiyaan ama consult ahaan ay u siiyaan in qofkaasi iska daayo chatkan uu isticmaalayo sababtoo ah waxa weyn qofku wuxuu iska waayay hurdadii ee wuxuu noqonayaa qof markaasii attentionkiisu kacsan yahay qof mar walba aggressive oo cadaysan qof mar walba aan u dulqaadan kareynin bulshadii kale ama family-giisa dhibaato kala kulmayaan waayo xaaladiisa oo aan markaasii stable ahayn dhibta uu geedkan inagu haya ma yara waxay isweydiin mudan ma dareensanahay waxyeeladan haddaynu dareensanahay sidee ayaynu u xallin karnaa arintan waa laba arin labadaba way horta anigu taladayda kuwaad mid waa wax short time midna waa long time haddaan ka hadlo arinta short time hore waxba ugama qaban karno arintan waxa weyaan number one waxa loo baahan yahay in dhalinteena da'yarteena laga wacyi kariyo halista qaata oo dowladdu ay samaysato barnaamij horta lagaga wacyigelinayo dhalinyarada number two waxaan soo jeedin lahaa kulli joogsan maayo qaadku laakiin waqtigu imanayo hadda waxaa jirta dargeysa waxay noqotay sidii dirdhabo kale qaadku saacad kasta uu yimaada wuxuu socdaa todobada ilaa todobada habeennimo ilaa todobada subaxnimo ilaa lixda subaxnimo ilaa todobada habeennimo uu soo galay hargeysa qaadku magacyaa loo kala bixiyay magacyuu kala leeyahay kanal hebel caruurtii waxaad arkaysaa iskuullada kuwa dhigtaa inay subaxa jabanayaan nusu saacaa halkay lacagta loo soo siiyo kusoo nusraacayn lahaayeen inay qaasi banaan ku cunaan markaan waxaan soo jeedin lahaa in horta waqtigu soo gelayo bal hadday inaan baalkii joojin karayn waqtigu soo joojin soo gelayo in la xadido oo ugu noqdo waqtiyada shaqada waqtiyada ka dambaysa labada iyo waxay ka dambeeya waxaan kula talinaa markaasi bulshada ama dhalinyarta isticmaasha inay iska joojiyaan cunitaanka geedkan qalaad ee la yidhaahdo qaadka ama ka mid a markaasi khamrooyinka markaasi dadku ay ku mirqaamaan ka mid a waxaa kaloo dhalinyarta u sheegi lahaa in ay halkay waqtiga 8 saacadood ama 6 saacadood in ka badan waqtiga iskaga luminayaan geedkaasi u fadhiyayaan oo ay markaasi leeyihiin waanu ku mirqaamaynaa in ay wax kale kaga faa'iidaystaan oo wax kale ay kaga faa'iidaystaan ama cilmiga ay kaga faa'iidaystaan ama ay kaga faa'iidaystaan shaqooyin abuurkii kale ama ay kaga faa'iidaystaan markaasi dee dhalinyartii oo markaasi wada shirta oo markaasi urura intay samaystaan markaasi iyagu markaasi ka taliya markaasi si horumar iyo waxyaabo kale u keeni lahayn marka haddii aanu shaqa shaqaabuur kale dhammaadan halen wan iska dayni lahaynba gidaarka iyo wadadaa maanaan eegnan dee marka waxaanu ilaahi ka rajaynaa inuu camalka dhaamaha loo ka wanaagsan waxaad dareensanaya qaadku inaanu dhibaato wax dhibaataa oo dadweynaha uu ku hayaanay jirin taasoo ay annagana la saartay halkan doon caafimaadka baalkan wuxuu yahay in la helo goob lagu baaro qaadka oo laga sameeyo
halku kusoo galay waad la socotaa imika xoolaheena markaynu ka dirano berbera maxtaro iyo karantiins ayaa xoolaha waa lagu nadiifiyaa waa lagu daweeyaa waa lagu eegaa waa lagu baaraa meel laynagaga baadho qaadka oo laga dhiso meeluhu kasoo gelayo waa in la helo haa aad baan udaraysannahay subaxii waxaanu nimaadnaa lixdaanu nimaadnaa habeenkiina afarta habeennimo ka rabxnaa markaa shaqadiisu ma balaha waqti waa wadaayo. aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sahargeysa international media academy oo isugu soo dubariday. waxaan kaloo aad u mahadcelinayaa cabdifitaax saciid indo iyo axmed diiri xaaji. waxaa kaloo sidoo kale noo fududeeyay iskuna sakaaya soo xiray cabdinaasir khaalid saciid oo dubay jooga. aad ayay dhammaantood u mahadsan yihiin dhallinyaradaas xirfadooda isugu tegay oo isku dayay inay soo bandhigaan waxyaalaha ama aafooyinka bulshada soo food saari kara. waana boorinayaa runtii dhallinyaro noocaas oo kale oo documentariyada noocaan oo kale aad ayaan usoo dhaweynayaa. insha allah waana garab istaagi doonaa insha allah sidii ay usuu roobi lahaayeen in intan iyo inka badanba lasoo bandhigo. dabcan waan garan karnaa meediyadu doorka ay ka ciyaari karto isbedelka bulshada haddii dhibaatada laga hadlo oo aafooyinka iyo iimihiisa iyo amuurihiisa lasoo bandhigo, caafimaad xudaradiisa iyo ceebihiisa banaanka loosoo dhigo. waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada ee kamerada sitee magaalada Hargeysa jooga ama Garoowe jooga ama Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga ee soo bandhigayahay inuu qof ku qaadan karo waana ku qaadan karo. insha allah marka soo badiya baan leenahay kalbiyada noocan oo kale waa education programs, waa wacyigelinta qeybta ugu weyn oo weliba muuqaalka ah. aad baan usoo dhaweynaynaa weliba cawaal ahaan runtii aad baan u taageerayaa dhallinyaradu inay howlahaas oo kale ay xil gooni iska saaraan intii ay ka hadli lahaayeen maalmo goboleed iyo maala yacni iyo oday xil dhibaanaa sidan yiri iyo runtii door weyn inay ka qaataan wacyigelinta bulshada. aad ayay u mahadsan yihiin baan leeyahay mar kale Hargeysa International Media Academy. dee waadna aragteen warbixinta waa daawateen baan umalaynaya aafooyinka dhaqaalahoo kale runtii 26 million oo dollar waa la garan karaa baan leeyahay miisaaniyaddaas waxa ay Soomaaliland ku qabsanayso oo aanu maanta focus ku saarayna maadaama halkaas laga soo diyaariyey iyadoo dhibaatadu ay tahay mid ay la wadaagto Soomaaliya inteeda kale oo dhan. marka waxaan leenahay Hargeysa hadheeliyin hadhantaalmin weliga 26 million oo dollar waxa aad ku qabsan karto waad ogtahay sidii looga hortegi lahaa oo looga gaashaaman lahaa aafadaasna. shacab weynaha reer Soomaaliland ayay u taallaa, dhallinyarada reer Soomaaliland ayay u taallaa. waxaana leeyahay runtii gacmaha isqabsada bal haloo dhexda haloo xirto meela joogtaanba intiina dhaaftay inta nooga jirta allah ka daweeyo. laakiin generationka soo socda wiilka yarkaaya hadda dhabta lagu hayo la leeyahay hooyow kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfac allah kaa dhigo, bal wiilkaas in laysku dayo wax walbo macquula in la sameeyo inuusan qaad baran waa maxnad baan oran karnaa ama waa khatar ku meegaarsan asagoo dhan. indhaha markuu kala qaado garaadsado uu ku arko gurigiio lagu qayilayo uu ku arko kabarkiio meeshuu iskuulku u socday kabarkiio yaalo dadkii waaweynaa gadanayaan wuxuu u qaadanayaa wax fiican. marka waa in juhdi iyo education iyo wacyigelin iyo waano iyo la talin la siiyaa ilmahaas loo diyaariya loo oobiyaa la dhahaa qaadku waa dhibaatada ugu weyn oo kusoo food saari karta runtii. waana midaas midda aan boorinayno in curriculumka lagu daro, in iskuulaadka lagu dhigo, in dhibaatada qaadka dhallinyarada soo socota looga digo si walba masaajidyada, iskuulaadka, ururada dhallinyaradu ay qeyb weyn ka qaataan. waxaan kaloo runtii boorinayaa dadkii qaadka cuni jiray oo aafooyinkan soo qaatay waa real case studies ama waa markhaatiyaal cadcad oo rag dadka la hadli kara. waxaa la yiri maxay oran jireen bilaayanimaan aragga ka shakeeya meel oran jiray waa dad ka sheekeyn kara oran kara adeer anigu intaa ay baday anigu meel xun iyo meel aan weligii istaageen istaajiyey anigu ceeb iyo wax dayn iyo qub iyo qac soo marsiiyey adeer uu isaga joog wuu oran karaa. waana waxaan leeyahay waana xaq buuna ugu leeyahay ilmaha yari inay u sheegaan marka raggii cuni jiray, raggii ka waantoobay, inay doorka iyaga laftigooda iska saaraan sababtoo ah iyaga laftigooda raggii cuni jiray iyaga laftigooda ilaahay hadduu ka badbaadiyey waajib muqadasa ka saaran godkii qodxaala oo ay ku dhaceen oo ilaahay ka badbaadiyey inay uga digaan caruurta yaryar ee soo koraysa. waana waxa aan halkan la fadhiyo aniga ka mid ahaa raggii cuni jiray aafooyinka qaadka soo mariyay ilaahay hadduu igu guuleeyana alxamdulilah. hadda waxaan usii tafaxaydinaynaa inaan dalkii olalahan gaarsiino.
dhinac kale Soomaaliland qadan inta uu gudbo oo dhibaatooyinka ay la wareegto cid walba weega soo socda waxaan sidoo kale buurinayaa dhalinyarada Muqdisho inay soo bandhigaan dhibaatooyinka qaadka ee magaalada Muqdisho insha Allah oo aan ku buurinayo waliba dhalinyarada aan tartansiinayo cidii documentary khatar ah oo runtii miisaaman soo dirta abaalmarin baan siin doonaa ayaan leenahay marka dhalinyarada waxaan leeyahay soo aruriyo case studies fact aan waxyaalo dhacdooyin dhab ah dhibaatooyinka qaadka sheekeynaya soo diyaariyo ayaan idin leeyahay insha Allah magaalada Muqdisho waxaan leeyahay Muqdisho waxay soo martay jab iyo hoog iyo bal iyo waxaan soo aragmay iyo burbur iyo dhaqaale iyo burburay iyo dawladdu iyo burburtay iyo civil war iyo bildhimada iyo daarihi iyo wax walba burburay Muqdisho haday rabtaa hankeeda inay dib u soo ceshato Muqdisho haday rabtaa inay sidii qorax soo baxday mar labaad soo kacdo laakiin waa aafo weyn oo hortaala Muqdisho waxa ah waag walba u bariyay magaalada Muqdisho waxa ku soo degaya 23 diyaaradood oo qaadsiday waa walba u bariya magaalada Muqdisho waxa laga raraa intaas oo milyan oo dollar oo dawladaha dariska u socdaan waa walba u bariya magaalada Muqdisho waxa dhooban xerada barakacayaasha hooyooyin kumanaan boqolaal kumbaan dhe oo caruur oo gaajaysan marka waa in runtii caqliga la isticmaalaa waranagu maatadeenni dhulka taalo waranagu caloosheenni banaanka taalo waranagu saddex qada oo ilmo yar oo qatan oo 19,000 oo ilmo oo qatan ay magaalada Muqdisho yaalaan waa nafsi aanu ka galnaan leenahay runtii hadaanu diyaarada dollar aanu dirno haddaad ninka Soomaaliga ayaa ama xildhibaanka Muqdisho joogo ama ganacsadaha ahow ama dowladda mas-uulka u hayo ama korneelka ahow haday adiga kuu gaartay inaad aad awoodo nolol maalmeedkaaga iyo noloshaada inaad dambaratid waajib baa kaa saaran xerada barakacyaasha dadka ku jira inaad wax la tartid oo wixii kaa go'a aad siisid ama aad shaqo abuurtid ama aad business waa dad shaqaysanaya xayi sadaqo kale uma baahna opportunity loo sameeyo laakiin haddii aad adigu og hooyo dariskaaga magaalada dhexdeeda intaasoo barakacyaal inay ku jiraan haddaad dooratay inaad 4 barkimood ta qaadato shan marduuf oo jaada $100 kala baxdo oo aad yacni faakahaysi intaas u burburisid lacagtaas ilaahayna waa ku weydiinayaa adduunkan ayaan xumo iyo damiirnimay ku tahay waxaan leeyahay hal la xisaabtamo ma joogno waqti wiil yaroo dhalinyarada Soomaaliyeed uu 8 saacadood meel fadhiyo ma joogno waqti uu wiil yaroo dhalinyarada Soomaaliyeed hamigiisa u koreeya uu yahay waagu markuu baryo talo maanta xagee ka seebaan adduun u hiigsanaynaa seebaan asaagan u raacaynaa haddii dhalinyaradeenni hamigeediibu uu yahay markuu soo kaco talo maanta qaad iyo qadax gee ka helaa waxa uu weyn u hiigsanayay himilada uu hiigsanayay maalinkaas ba haday intaas noqoto sidee baan adduun ula tartamaynaa sidee baan asaagan u raacaynaa waxaan noqonaynaa waan leenahay haddii aan sidan laga bedelin habad la iska rarto oo labadaas dowlado Kenya ay ku dagaalaan Ethiopia xagga iga durgii Kenya xagga iga durgii anaa halkan qaad keensanaya anaa keensanaya runtii waana ayaan daran leeyahay runtii ragga Soomaaliyeed haysta madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waan ogahay marxaladda hadda lagu jiro authority weyn oo lagu baangareyn karo ma jirto laakiin fikir waa in lala yimaadaa si loo xakameyn lahaa meelo gooni oo lagu gado magaalada Garoow runtii oo aan ku soo fuudlayaa bisha soo socota hadii Alle idmo iyo Soomaaliya dhanba waxaan leeyahay warbal meelo gooni oo lagu gado warbal canshuurta lagu badiyo warbal waxa ugu muhiimsan in lagu la xisaabtamo qof waagu markuu bariyay indhaha markuu kala qaado diyaarad qaado usoo degayso caqli maaha adduunka kama jirto marka dadku soo shaqeystaan walba balaayadan haddaan laga maarmayn walba war dadkaana hanoo soo shaqeeyaan subaxii ha kalahaano oo mid laax qaada iyo mid dariiq soo xaqay iyo mid bakhaartaga ha noqdaane bal u kaadsa inta ay nolol maalmoodkooda soo shaqeysanayaan war bal u kaadsa inta hooyooyinku ilmaha caruurta dugsiga geysanayaan oo quraac siisanayaan hooyooyinkii garay xataa oo lixda baqribnimo garbasaarteeda intaha haabata ilmihii hurda ka dhaqaaqaysa marka waxaan leeyahay runtii waa aafo qaran dowladduna waxay awooddaa timekana inay kontarosho qaadku imaanayo meesha lagu gadanaya ay kontarosho simbali laba waxyaalood bay ka faa'iidi kartaa waqtiga haddii ay kontarosho qaadku yaraanayaa 8 saacadood ka hor hal qoryo qaada magaalada ma soo geli kara hadii la dhaho meesha uu 4 mar kasoo dego hal mar buu noqonayaa waxaa kaloo lagu dari karaa eriyada qaad free zone in la sameeyo
شنترال جرو وكلا عاصمة ده هذا مقدسه شنترال وكلا هرجيسة بلع ده إن مالو بقينا كبر الله ليجني الله هو صانه وإنه يشرا كلين آه فرس مجاله آه سحمد كوير تاعي بابور يبيق يهون يشحاد يمد سيجار طورة يو قشن دعطة يرجع يقفز عير سنة يو عرق سبت بالوي إن نظافة ده مجاله ده كشرت مال قروح بدن بين قنيسة مال دتك خيار تاعي مادام بين قنيسة مالو حين قنيسة إن دبرك حتى يجو حسلون عندنا كبقيني والشحاد إيو أنا قيل إيو فوري إيو إن أنت سوشيال بيهيبي حتى الوقف أي سن كبقين أي سح حسلون كم مرة كران بين قناة سامركا قاد كم قال هذا مال هالله صار هالكاس قيل بدن هالله بعيو قاد كي يوحي عنا ي قيل ديس يقشن كيس يوحي صرنا هالله إسرائيل بارنتي بورينا وأنا فوق هذا طالبان ليه هاي ومحلات أوه الرئيس بان أنا من سنة كل شخص هان إنه هدو سنة هاي مدو لبعض أوه الرئيس صومالي هاي ستة نمبر وان هدو سنة هاي وحن من سنة إنه نمبر توي هاي and بركة وعرين أطالب وتشالنج أطالبان ليه هاي ولغو بروين أيو تمير كان نك رجع صومالي ديارة دولار إن لغو سود تشيو ديارة ديارة دروغة إن لوكنا ديارة دولار نلاقيرتو دمير كان اللي جدلو دنيارة ده نهبل لقديكو دت كيونه وحش لقو أبورو دت وده دروغة دكتي يونت نيشن كواحد هان صدق هذه لبكوني صدق حيتون كي بعد بارست أسمر كل السمية دي أنا قلترين صدق هذه قف بقف صدق هذه قف أو سوماليا بقف بروح قوى and mental and illnesses related oo adigu waxay cudurka dhimirko kala ah ba ku soo haya xiriir cadna wuxuu ka dhaceeyaa oo raqatiirtu cadeeyeen baaritaano badan oo la sameeyay inuu xiriir weyn ka dhaxeeyo cunista qaadka iyo cudurka dhimirka ilaahay ba cudurka iyo caafimaadka dadka siiya laakiin xiriir inuu ka dhaxeeyo cunitaanka qaadka iyo cudurada mental healthiga oo madax laga galo marka waxaan leenahay runtii afooyinkaas oo weyn door weyn buu ka qaatay haloo wada istaaga dhaxda haloo xirto taladiina iyo tusaaleyntiinuna mar walba waa laf dhabarka barnaamijka mar kale ayaan u mahadcelinayaa Hargeysa International Media Academy oo clipton maanta warbixinta Hargeysa naga soo dirtay shacab weynaha ayaan leenahay warhaye سيدي بعد حلو أركتان سيدي بعد وظهر تجنا ورقات إنجليز كوجول يسنى دل كمان وهر كقاضي ناي من نقلق بقاضن دونتان إن بلدنا على تلفون هذا أنفيريو إن قف وهر هلا السلام عليكم عليكم السلام أولا ما قاعد يشك سالدس والله ما قاعد يقول يا إبراهيم سلام عليك هذا أي إبراهيم لندن بانك سؤال يا هل كان إيش لندن هلا سال تفيق سكير وأنا أنا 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 waxa soo furgalo aan ku taageer karay inaan qaran saay kula garistay inshaallah ibraahim aad runti farintaada iyo taageeradaaduna waxaan oran karaa 9 sano oo la has la waday waa dhirigelinta noocan oo kala waxa halkana soo gaarsiiyay qofka fikir uu ku dhalan kara laakiin inuu fikirkaasi kordho oo qofku ku sii dhirado shacabka ku xirantahay waadna ku mahadsantiin baan leeyahay dhamaan taageerayaasha ololaha la dagaalanka qaadka 9 sanad hore u socoo warcawaalo hadaalin iyo ka harin aad ku hayseen waa taas ilaahay alxamdulillaah ilaahay guushi nasiyay UK oo hadda ka warqabtaan runtii in laga reystay raggii hamigoodii soo kacay guurkii batay runtii barnaamijyo dhamaan ka soo diyaarin doonaa before iyo after isbedelkii ka dhacay markii qaadka la joojiyay iyagoo aanu studio hata keeni doono dadkii hore cunu jiro ka reystay wa alxamdulillaah laakiin dagaalku halkaas kuma dhamaan dagaalku dalkii buu socdaa waana soo bandhigi doonaa ibraahin iyo dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa weelka soo socda ayaanu soo bandhigi doonaa barnaamij runtii lagu bilaabayo qaadid foundation oo waddankii sidii loogu hortagi lahaa dalkii baan u socdaa insha allah aan dhalinyaro badan anaga oo lahaas bilaabayna aan rabnaa runtii dadku inay ka qayb qaataan hiil iyo hoono ku bixiyaan waa goorteeda iyo goobteeda ayaan leeyahay waan soo wadnaa insha allah bal qof ku xiga aan eego halo salaamu calaykum
كجانبنا يا قفقاس. هلاو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة. ولالك ما قاعد يمشي كسالدي. ولا الوحل إذا قلت حسن ما إذا لا وحن كنا لا سويسرلان. نظر هاد بكون سلامي يا تي في كسكير قابل قد عي. ولا الله يهي. هيا غدر. أوكي. ولا أبو كرت عاد بنكون ما عندنا عاد بنكون ما عندنا وانا كسر وانا وانا كستعير كنا كوري. كو. مكا عاد يا عاد يا عاد لا يتبان تقولي كستن وانا هاي هذا كريس هاي كريس يا ما شاء الله وعاد كوري هذا سكون كرت عن. ما شاء الله محاط كتل ما بكرت قدره. إزبد. والله وحان كلية هاي نرش في خرط يا نرش في دفرن تبعون الحياة. والله يدك عاد كوجود عين وكم من هاي لما أنا جالو قال لي لا يتنتو بدن مقالة عند جن هاي سو بعدها. وحنا ديارنا إلى ملو بكو قرب تاقنا وحيهيني هون كل قرب سعونا دو الله إرالك دو وحنقا صومالينا وكو قرب تاقنا دو الله إرالك دو إن شاء الله قدر نمبر كأتك صومالي ومتى يدقين سنة وحان لي ملك استهي جوغان بها القوادب قطف البلو دوني شرين ودرين كريا دي بتيسة مركا والله بالله وحان نسان عيني هو هو أبد بات كو جرتاي أحسن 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 جزاك الله قدر أدي أدو ما تسنتهي ان سويسرلاند وان ايمان دونا ان شاء الله ولالهنا ka qayb qaata ee nambarkaagana waan hayaa kula soo xiriir doonaa insha Allah aad baan runtii in dhirgelin weyn baan tahay dadkii ka faa'iiday oo ka raystay alxamdulillaah inaan maqalo ee inteedii ku jirtay ordaysana miisaanka xasanadka Allah noogu daran leenahay dhamaantayo ee waana simbali waana nagii hore oo nini wali lama arag lamana maqal lamana labana sheegin qof inta qaad waayay een waa shay oo ka daro dib u dhal noqday laakiin taariikhdu waxay qortay qof walba qaad waayay inuu ka reesan doono een diintisa iyo hawshiisa iyo danihiisa raacan doono alxamdulillaah waana waxaan ku aragnay dariiqyada London iyo sida laga sheegay Sweden iyo Ringby iyo Switzerland iyo Oslo meel walba oo runtii qaadka la geen jiray dariiqyada Copenhagen waa la ii sheegayaa runtii in dhalinyaradii soo baxday oo shaqaraadis iyo gurdoon iyo shukaansi iyo runtii rag wada hamigooda soo noqday alxamdulillaah baan leenahay hana la soo dhaweeyaan leenahay runtii raggaas waa rag firfircoon oo nooc walba ku jiro dhaqaatiir wax bartay baa ku jira balwadaas un baa haysay rag balaayaayo qiimo badan baa ku jira bal qof ku xigaan eegaya dhinaca taleefanada halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum وعليكم السلام ولاشي عدك كرقات أن كنت دعي ما قاعد يمشك سالس وواحد كهلا سهل يا ذلك النور وياي ما كسر هلا يا ما لهلا كرامي يا وحوي يعني وعوال ولا لها النور ويسودو عوال ولا لون كسر ما يو حلا ده فيه ما لي ده هذا النور على سر هلا يا وحن ربعين كوهم بلي يو يعني ما حد هذا يعني جوشات كقاعدة يوتشين تقاعد كا een soo waxaan ku weydiin lahaa dadkii aad qaadka ka joojisay maxay ahaayday in asxaab qaadka ahaa wax in xartalada ma kala kulantay een fahmi aad baad ma tsantahay een waana farintaadana dhirigelin bay tahay caqabaduhu iska jiraan een laakiin waxaan oran karnaa waxaan ku dhiran karaa een inta hadda bil iyo xogaba la maraya oo qaadku uu naga maqan yahay dadka intooda badan 80% dad soo dhaweeyay ku farxay ducaynaya laakiin way jiraan dhowr dharbaaxada iyo farjirjirka iyo war kanaana dhibay iyo marqaankayga naga jiray kuwa la way jiraan laakiin waa u dul qaadanayna insha Allah een caqabadahaas way iska jiraan hanjabaad ba jirta een rag lacag ka sameen jiro oo runtii leh een hadaanu laba indhood saarno een talaabaanu ka qaadayna waxa kaloo sii jira runtii een dadkii qaadka keensan jiray dowladan dhan oo intay unuunkii ku raadinaya een wax walba macquul ah inay ku bixiyaan marka laakiin een waxa ka badan baan oran karnaa inta hooyo Soomaaliyeed ha ka tiray oo ka raysatay oo reerkeedu u qaboobay oo gurigeedii xasilay waxa ka muhiimsan oo in loo dhinta u qalanta inta wiil yar iyo gabar yar aabba gurigu joogaa oo dugsigu geeyay iskuulka aabba maanta geeyay ku haysa intaas waxay runtii iga qiimo badan tahay een wax walba khatarna in loo maro oo loo bacbac dhigo runtii hanjabaada iyo farajirjirka iyo dharbaaxadana de awalba diyaar baan u ahayn marka fahmi waad mahadsan tahay laakiin xaaladu waa alxamdulillaah nabad iyo nabadgelyadu way sugan tahay hanjabaadana way iska jirtaa
لكن إلهي ما متلص علينا حتى عم بوصين لعدينا وإنن إلى يسوملان يو سومالي يملب والله قال لنا أنو قارسين إن شاء الله إذن كنا نوصل دعية هدي الله إدمو والله أرنتي أرنتي أصلا صوبن ليك دونا وحنا كل الجوين هاي وما تسومالي إني هيل يهاب وكم بحيان سيدي والله حسب الله رن ودور كسنة قادم دونا ده قال الله وقرر لها إن شاء الله بقف كحين وجود بيا ألو السلام عليك السلام عليكم ها وعليكم السلام ورحمة الله مقاعد ويشك سالليس إبراهيم لندن ما كتسال لي السالفون إليا إبراهيم سوري ورحمة ها إبراهيم ها وقد قد كتر تاس سودا فكر كاي أوكي وحويوي قاد كيوا للجوجين ليري لكن هدرا للجوجين وكو سالفون بانقلا وانقرت Southfield in Kasana, I had the adjunctive more than 10 cars when we even are grabbing Bakujira. Wangert. Oh, Wahakena, Sidara do investigation, say the Kuhi Dina, you put Wahakena lady, Marahdu, Kili Alagakena, Kusarti, Wahambalu, so that there are in the car had adjunctive more than 10 cars when we even are. Mokta Ibrahimo, Kokinta, or Kalas A, what the girl will be? ها كوكينتا او كلاس اي اه ان ودنك لو ييبي موقتا وانا ده دو سداس او كلي قادكي وا لا جوجي لكن نينكي او بريره بحال يرو لا توما يو توا كو كلا لعقتيس كبخيه شرعيه ودنكنا او بريره شقه كوم ليين كجوغسدا وان او غدغينا لو وان اوغناي غراوداس اي ولول كسو بدته اني تاي ادي اد بد ما سنت ابراهيم ان رنتي ارنتاس غراوداي وا ولول اد سو بدنيا او ليهي ان inkastoo dadka majority-gooda ay ka dhaqaaqeen garaabadu waa baahli yar oo la tumay oo sidii Weetabaxki baalka yar ee aanaha lagu qoosan jiray subaxii la cunay jiray qaadu qaad qaada lagu cunay kan imagine ta shaah yar lagu qooyo wax la tumay waa disgusting baan leeyahay isaga dheerada mid kale waxa ku jira geejin iyo boocbooc iyo balaayo dhan baan tala isku tumaa isku soo adigu caleen baan lagu keenay geeday taymo ugu afar ba hadda ilaa hadda la yiri maskaxda dhiguga furmay dhalinyarada waxaan leeyahay runtii waru xaragayil hata waa la gartay dad oran jirteen baalkaas aan cunay ku marqaana war baalkii la iskala tagiye in ilaahay baa fursad qaali insiye ha u bareerinina meeshan Soomaaliya ma aha waa la qabanayaa iyo xogaa la leeyshan bixinaya waa la soo siidanaya ma aha hadii lagu qabtaado gaday garaabadaas 14 sano xarigad galeysa muqalanta marka nin dhalinyaro reer la soo dhoofiyo laga yaabo boos dhan in loo soo xaraashay laga yaabo ya allah in lagu soo dhoofiyo sida anaga lagu soo dhoofiyo oo loo hanweyn yahay horeere iyo dal iyo dad sugayaan garaabo in lagu qabto streetada london ayaan daray ku taan leeyahay isaga leexda dadweynahan waxaan leeyahay reesad hall don't call awale ha soo wicinina hadaad garaabo aragtaan please call local police station ku ugu dhowaa waxaad ogaataa ninka garaabada idin keenaya la soo tumay bacda ku jirtay 10ka baana waa nin raba gurigaaga inuu gubo waa nin raba wiilkaaga yarka inuu weerar ku qaado dan iyo muraadka uu leeyahay waa 10ka gini inuu helo waa drug dealer marka hore inta u tagtaan wariyaha qaadki waa la joojiyay waxa aad wada waa kootaraban waa Soomaali baad tahay waan ku digeyna kaleexo nagala dhaxbaxaafada hadduu diido booliska ugu waca talaabo sharciga laga qaadaya dib dambana meeshaas daroogo lagu arki maayo laakiin inaad aniga showga inta soo wadaan dhaadaan waa rabo korowde 7 marfish ba halkan ku taalo garaabo lagu gadaya call the police baan leeyahay anigu I am not going to get involved niman drug dealer soo u bareeray daroogo madnuuca inay galaan misii ciirsanayo qaadkii weyna balaq baan uga siinay wixii garaabana waa idinkii xaqiina 999 baad u caysa waxa la inaan mar dambe agtiina ku arkay waana boorinaya haloo digo haduu diido waa nin u diyaar garoobay inuu sanuuda caruurta ka gurto inuu odagaaga garaabo siiyo inuu inankaaga yare soo koray garaabo yaro bac ku jirto caana iyo shaah inta lagu qaso a disgusting balle iyagana authority uu dhiiba aad baan uga xumahay runtii baashaas garaabada en iyada lafteeda inaan u soo jeesan doonaan u maleyn wal qof ku xigaan u la u gudbaya nin halo salaam aleekum aleekum salaam ha walaal magacaaga meesha ka saadlis ha walaal aleekum salaam ramula ay qad ka toos ugu jirtaa soo daa walaal maani waa salaax xasan haaji waan ka soo hadlay caasimada Australia ee feerna ahlan wasaalan walaal soo dhow walaal aad ayaan u dhowahay waana kaaga mahadcelinaya barnaamijka qiimaha badan ee aad wadid ma fahantay saakalla
anigana waxaan kugu sheegayaa wala dadka dadka hore uu cunu jiray ayaan ahay haddana iska joojiyi ma fahantay. Dhibaatooyinka uu leeyahay codkaaga ma maqlay saalax? Walaal mihi maqashaa, mihi maqashaa hadda. Hadda waa run tahay, waad iska joojisay. Walaal waa joojiyi xilli adiga 12 sano ka hor ayaan joojiyi, haddana Yurub ayaan ku suganahay. marka alxamdulillaah waxaan ku dhahay dhibaatooyinka uu leeyahay wax laga sheekayn karo ma ahan. Man marka qaarkood ayaa markii bisha aan joogo waxyaaba qaarkood markay ugu soo dhacaan waa naxayaa ma fahantay. Anigoo shin aanan hayn oo waxaan arkay qof islaamee jeebkiisa ku tashanaya wax ku jira ma fahantay. Anigoo waxaan arkay duruufaha meelaha qaarkood oo baalkaas i gaarsiiyey in qof bila aadan wax laga soo dhacay in aan shaxaalo haddana u fadhiyo ma fahantay. qabees iyo dhar iyo nadaafad midna ma jiro ma fahantay. Yurub markii la yimidna waaba kasii xumaatay xaaladii meesha ma fahantay. ooba soomaaliya mararka qaarkeed oo aada aragtid ayay roonayd ma fahantay. marka walaal waa kaaga mahadcelinayaa barnaamijka qiimaha badan leh oo waqtigaaga aa u hurtay ma fahantay qaaliga eh. jazaakallah saalax, adigana waxaan kugula dardaarmaya in xasan xaajiyow jabkaas aada soo martay annagoo waa soo marnay walaal isku day sheekooyinkaas inaad uga sheekaysid qof dhallinyaraa inaad fariintaas gudbisid oo aad qof cuni jiray ama cuna ama hadda usii socdo inuu cuno raba inaad ku qancisid war anaa soo maray waddadana ka joog qof walbo runtii daawanayana waan leeyahay wargidigeennu waxaynu soo marnay raggii qaadka cuni jiray oo dhibaatadan waynu soo wada aragnay case studieskaas waa evidence cadcad qaata gudbiya u sheega dadka ka dhaadhiciya qof walbo iska xilsaar gurigaaga iyo laba guri oo kale at least inaad farriintaad gaarsiisid. Ololahan waxaa la doonayaa inuu guri walba albaabkiisa garaaco. Ololahan waxaa la doonayaa Hargeysa iyo Burco iyo Borome iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho qayladhaanta qaadiid inay gaarto. Qof walba oo ownershipka adigu qaado ha ka sugin inay miracle soo dhacdo. Cawaalaha waddanka imaanayo qaadka joojina waa ridiculous. Waan imaanayaa yes, waddanka waan imaanayaa, laakiin waxaan ku xisaabtamayno waa hugun inay kiciyaan dhalinyarada reer Hargeysa, dhalinyarada reer Garowe inay gadoodaan, dhalinyarada reer Boosaaso inay dhahaan sidan ma soconayso. Muqdisho waa caasimadii waddanka, waxaa laga sugayaa inay jaamacadda Muqdisho leadershipka qaadato. In la isweydiiyo war how can we, waa Soomaali weyna isweydiisaa war miisaaniyaddeenna dalka sidee bay uga badnaan kartaa inta aan marduufiyo jaada ku cunno. Waa caqli in la rabo in la isweydiiyo, waa su-aal madaxda Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliyeed iyo cid walba ay ku socoto inay annagoo xerooyinka barakacayaasha boqolaal kun oo baahan noogu jiraan inaan millions of dollars u dirna dowladaha dariska oo dalkooda ku dhisanaya. Waa gumaysi baan leeyahay, lagu bahdilayo ummadda Soomaaliyeed, lagu burburinaya dhaqaalaha, laguna dhaawacaya hanka dhallinyarada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Quba qaadka ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.